aniga ma hubo nin mas-uul ah ee hawiye ah ee lasoo taxiili karo ee xildhibaanadiisii ka aamusayaan aniga ma aqaano waxay ku dhacday miisan ogeyn in biri ayaga lasoo la taxiili karo hiilka maanta anugu u baahanah oo kale u baahan doonaan arrinta iyada ah waa arrin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya aniga caruurta aan aabaha u ahay calankii hoostiisa aabahoodoo xirxiran gurigiisa laga soo afduubay arkayaan waxaan ku tusinaa maxay dowladnimada kalsoonida ay ku qabi karaan see waaye dowladnimada soomaaliya kalsoonida ay ku qabi karaan see waaye kuwa yaryar oo dhallaana su-aal iweydiinaya oo aan qaan gaarin aabow goormeed noo imaane kismay joogaan aabow goormeed noo imaane ani maxaan ugu jawaabaa adiga midka qaangaarka ah ee dalka aan joogin qaar ka mid ahan dalka joogin aabow waxay dhaheen hadday saas tahay furaha katiina daawo jeebkiisu kusoo bixiyay uu dhiibay afsiga ay ku xireen anoo meeshii taagan anigana telefonadii isagu waday telefonadaadaho anigu mugtahay waxaan watayba oo gurigaygii aan ka watayba laba telefona ka jira xataa dokumenti ma wadan baasaboorkaygii ma wadan waxaa ma wadan anigu dalka dowlad dhiska soomaaliya ayaan u dakaroobay oo inta madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee madaxda qaranku ay cadow leedahoo kalaan leeyahay dowladda soomaaliyana ma joogo gurigaygii deegaankaygii ma joogo caasimada dalkan joogaa laakiin meelaan ku dhaqnaa deganaa ma jirto dowladda soomaaliya guud ahaan xataa iiga tacsiyeysay oo tiri waan ka xunnahay waxaa kugu dhacay ma jirto tusaale ku siinaa marka labaan fahmi waayey ma xariga axmed ii geystay oo iyo tarxiilka ay kula safan yihiino in qabiil ahaanta uu axmed ii beegsaday raalli uga yihiin mise way ilduufsan yihiino buwaadi kale leh inay i matalaanaysan ogeyn taas midaan leeyahay waxaan ka hadlayay marka maxay rabtaa ma inaan waraabo noqdo oo aan gaangis noqdo mana u dhalno nin maxaa la yidhaah waxaas noqon kara ma ah ma waxay rabtaa inaan yaa tolehee yidhaahdo aan fidna waxay rabtaa mise waxaa la gudboon in cadowga dowladnimadoo derbiyadee aan joogno gadaalahooda taagan uu meel cidlaha nagu dilo deegaanada jubbaland biisha hawiye anigu aan ka dhashay waxay kamid tahay biilaha ugu soo horreeyey ee degaansatay kamid tahay biilaha ugu soo horreeyey degaansata ay kamid tahay waana biisha matalaadna kuma leh matalaadna kuma lahan sababta igu lahaan weysana ma ahan wax kastay deegaanka ku bixisay shaqo kastay ku bixisay maxaa la yidhaahdaa sababta igu lahaa wudhisa ninka odagaahoo meesha xukumaan biyashaasa rabin ee inaysan deganayn ma ahan ninka odagaahoo deegaanka xukuma ayaa biyashaas rabin ma ahane inaysan deegaanka deganayn ma aha ma jirto waxa ilaa hadda aan la yaabanahay waaye dowladda soomaaliya muwaadinkeeda isagoo xirxiran xamar loogu keenay wax tallaabahay qaaday ma jirto haba yaraatee su-aalan ku siinayaa bismi illahi raxmaan raxiim waa wax weyn oo aniga iyo ummadda soomaaliyeed saameyn ugu yeeshay marka adigoo muwaadin ah degan mas-uul heer mas-uul kasoo gaaray deegaankaaga hogaamiyaha deegaankaaga xukuma
هدوك بس النفو ومعناها كل بصدو وليه كرو هبل أنا جا ما جاء الله يسن انت لقبتو قام هيا لو هل غيرو ديار دلو قصبو هل يفوي روح الصومالي ونقيابتي أرنت العتاسي هيت وكود سبتمبر لو تكون سدها لا تنكا دتكي ساميسي عروتي دي ساميسي أي أركيان أبو هذا قام هكا هير حيران ديارة سارن غوري إسون غي إسن أوينين محالي راهدا وكان دي أكرا وحقوب كوه صوماليا حقانيها ديغان كقف كسو صوماليا أديغا هاد دوريا هورتي دفليا hogamiyaha deegaanka aad ku nooshahay xukuumadu kugu sanafo haduu intuu iska ka qabto ninkan iska bax oo diyaarad ku saari karo diyaarad garoonka fadhida intuu amar siiyo ma ka ciisid ninkaas adigoon qaadin u dhigi karo waa wax saamaray ahayd muxuu qoonsaday maamulka Jubbaland gaar ahaan Axmed xilli aad haysay xilkii saad ii sheegtay waad iska cisay ka hor intaan lagu soo xidhin adoo wasiirka ahaa deegaanka ما طلابات آد قاضي أو مامور كاس أو قنصري قصبت إنه كاسو مسافرين محي وهي أنا شغل أو تري أو أهاي أتيك دكتور أنت بسوماليا أنت دكتور كذا لغة ترين هاي أو وهي كل سنة هاي أو تقيب سي بيليت أو تقيب سي قاعد بيليدنا مترادو سياسة ذاك أجرة marka anigu beelan mitlay beesha al mitlay oo xaqiraad iyo dhibaato badan deegaanka ku qabtay aniguna kari waayay in macallaha meesha uu xukumanin muwaadin ba iska tarxiili kara inuu beeldan xuquuqdeeda ku tunto waxba lama aha marka sidaas darteed waxa uu qoonsaday waxa waaye beeshaan inaan deegaanka sumadeeda ayada ka tirtiraan rabaay maxaad ugu hadlay marka macnaheedu waxa waaye waxa dareentay quursi dhankaas ah saadirteedna waad hadashay oo waxa sheegtay in xilalkii ama hawlihii aad xaq u idin siinay dastuurka awooddii beesha ahayd in maamulkii uu san ogoleyn marka say u dhacday soo qabashadaada ma digniina lagu siiyo waxaa lagu yiri ka bax deegaanada Jubbaland sida dad badan ba ay noo sheegeen Kismaayo ka dhacdo mise adigoo fadhiya laga soo dul dhacay oo gacmaha laga jeebay say wax u dhacay may سينال تجنين مجرين أو تجنين مقالة كبح مجرين أو مقالة كبح أنا دانو قف بكم يجيل لاين دوت معي داي أنا قا عطس وقلت جاي حرم تد حرم هاد هي ده نبت قلي ده حرم كم ده أنا عن كقاطه وقولا إن شو شر أن كوقب سلا هاي مقالة كسمعي هوتيل كم ده تجلس حفيز كاس درت نوالي قبط markii xafiiskaas aan joogo xafiiska laysa aan u socdo in adeeg doonta ah adeeg dawladdi aan maxaa la yiraahdaa aan anigu markii hore xubin ka ahay aan u doontay adeeg ay sameeyso anigu xafiiskooda adeeg doonasho ugu jirana waa saas ku raacday in la soo qabto maxay maxay maghribi ahayd oo maghribka habeenkii dhan waan xiraa ay jir dil uu jiray saldhig galuu may saldhig booliis ma jirno booliisku uu diiday inuu muwaadin xirxiro sharci la'aan قيبت بوليس كوي دي تسي دا عن حكتو كويلاي لكن قيبت نبس كوي دا قادتي ريسكي غا سغا حبين كودن والي هاي بلي لغو يجرتي ولاغا عن وطي والي غا قاتي يجر دلو يجري صويح يمرك واغو بريو إلا سدح ساع لغاري لو ساع لغاري عنده والي سو قادي marka la soo qaado garoonka la keenay garoonka iridiisa anigu beelodka diyaaradda waday aan u sheegay inaanan u safar ahayn saaka tigid aanan ka goosan saadraadeed aanan diyaaradiisa rabin inaan raaco gurigii Kismaayo ku yaallo taas markaas beelodkii si kastaa ahaatee uu nagu qanciyay markii dambe in anigoo jeebaysan oo xirxiran askarna ila socoto صومالي مو
أسكر سومالي بيرت سومالي بيرت سومالي بوها أسكر سو أسكرنا اللي يقو صوت داري قرونك مقدشة إلا تمت قرونك مقدشة مركي تمت نوال لحري إنك سو اللي إيشي أغا مركي دمت ما إنت سبحان ربا إنت هالكاس أقدمي وحاة تلي بايلوت كنات أشيكت أما نيكي ديارة الدولين هاي إنسي قصب هالربا ديارة اللي وصار سو إيش وحاواي قعمها غور ما لغا حري مركوري مركي اللي إكينا يبون كهرة إن حرودنا نبوسك لغا سو اللي يسو داي قرونك اللي إكينا يبون كهرة لكن مركي ديارة دي الباب كيد اللي إكينا وحي دونين إن يحرق كتينة كل ديارة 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 دخاع لها ديارة دخاع إيو أنا ديارة ساكا سفر مأهي تيجد ما قوسن قروي كسمعي كويا لا وحاد ودان وشارع درو نحن هيدا وحان أفهني وحاد دي دي إنا ديارة الرعاة وأنا إسكا ربين إنا أصلا مركب مركب دي دي اللي قصو لا لا ما يبقى إسكري يكسو الرعاة waa soo raacay askari ibraahin leeyahay ibraahin oo soo socday okay xamra laga soo dejiyay waxaan ugu maqaala ah ee ninki kula socday hadda ibraahin aad ku sheegtay in nabo sugid alboorka ay qabtay oo xiray maxaad ku ogtahay waa qatiinada aniga la iga furay lagu xiray qatiinada hay'adaha nabadgelyada garoonka markii ay isoo dejiyeen waxay warsadeen dukumeenti sharci ah oo ay igula wareegaan أسوقنا نكان أمر مدحوينا قوة ظهور أمر مدحوينا يسوي ديبي مرحبا إن عن محل غيره دكمين تنا اللي يسوي ديبي نكان مدحوينا هاد لبس هذاي ومحل غيره هذا وكهل لاي حقوق ديسا حقوق ديسا دجان كا وح كستوقف مواطن هو دجان كيس وحقه يقول لي وعنا أنا وكا كمان لي هذاي دورة شتاي هذي وقت تارم لما عدتهاي أنو محل غيره هذا من شرعية دي غانو دستور في آخر استيو وح محل يراه ذا ساسا هاي ما هي نين اسك محل يراه ذا وح ذلك شروع شروع ذلك ودك سنة نقول نين ما هي يعني العموم واحد هين هذا ساس تاي فرها كتير داو وشيب كيسو كسو به ودي بي أفسد يكو يعرين هذا هالك تاعي أنا ماشي تاعي أنا جانا تلفون نادي أفسد وودي تلفون نادي هذا أنا مكتاي وحان وطيبة وقلقي أنك وطيبة لو تلفنا غيرا حتى يكون من تموضا باس بوركي موضا وحان موضا ماركا السجال الحري أنا هو اسكب بحال اللي يقول أنا غا شرعي كوفتانينا وكدي بحال اللي إيشي إن تليها بوليسك صوماليا جنرال سولب وسي داي نكاس أو محالي رهدا أمركا خلدان قاتيو محالي رهدا خاتك اي اهيد اي اهيدي ان لغو عقاب لغو محكمة لغو اي اهيد سي شرع درها تليا بوليسك الصومالي انت بري وحرنالي الا تضم معلومة سأسال اي شيء الا تضم معلومة ما حد جرتك صور لقاس وقاعد اديق وبرها بلشد اللي قلت وقع معك احدا يا كاقاد صور كامنا بس ويدا حرمت بوليسك كرونك دي عرض اي اهيد dad la yiqodad igana anuu xir xiran dad soo ogala arkay oo dad shacab inay yihiin anuu ma hubo laakiin sawirka diyaaradda aan saaranahay ay asagana passenger ka diyaaradda saaray iga qaaday asagana asaga ka qaaday dadka passenger ka arkay ku diyaaradda way waa ma san tahay isagii waa la sii daayay adiga xamaraad joogtay afar biloodna waa ka soo wareegatay maxaa talaabo la qaaday ma jirto waxa ilaa hadda aan la yaabanahay waaye دولت سومالي موادن كذا السجوا حر حر الحمر لو كان واحتلابه قادي مجر تهب يراتي تصالح كسينيا أنا قلت لك دولت لسك سومالي أيه أدرك روبي وأنت مدحونها الجمهورية الصومالية إيه رزوزارة حكومة دي ما دحت قرنك أي عدو اللي ضو كلام ليه دولت سومالي أنا مجوج جروجي ديكان كي مجوج عاصمة ذلك مجوجا لكن meelan ku dhaqna degana hanti kulaha muguurtiyo xoolo nool intaba kulaha ma joogin martiyaan ah tahay haddii aadan joogin intaas aadan joogin martiyaa tahay ma jirto dowladda soomaaliya guud ahaan cid xataa iiga tacsiyeysay oo tiri waan ka xunahay waxa kugu dhacay ma jirto tusaale ku siinaa wax kala jira أنا waxaan leeyahay konton iyo koow xil dhibaan oo deegaan doorashadoodu Jubaland tahay oo laga soo doortay Jubaland. Haddii
جور فلك اللي جيستي ديغان كي كنت يكو اللغة دورتو كدعي مد كميدة واجر تارك هال يلابا عندهي كرو او ايي ميدي او واقحون هاي ودهي حلبان الفدرالك جبلان لغا صوت دورتي كنت يكو حلبان واي وافرتي سد حلبان اي سيديت سنتر ومتلياشي دي ديغان كي ما ها قبيل كالي مايو ودتكي ديغان كي انكا امدو اللي اغسو الدلمية اللي اغسو الترحيليك وحا شرعي درادا هاي دعاي اغلاصو دعين دتكي لغاصو دورتو اغو متلا يواي وحان كاميدا ها شعب كا ديغان كو دا اغو متلان ما مركا لبان فهم يواي ما حريق احمد اي جيفتيس او ايو ترحيلكا اي كلا سفيه ينو ان قبيلهان تو احمد اي بيكسدي رال اويهين مسا وي الدوسيه ينو وادي كالله اني ام تلاني سن اوين تاس بدان ليا كل ما انا ذكالي اني بيلهان بيش او ينكسو جدا او لحظن يو كوح اللبان دول اي كله ايو سنة الروكة بدن وإجتاء قيب إي مت وماشا محالي راه دا صوب بوغدي ويجران ويجران محالي راه دا رك بدن لكن أنا كمخوبه من مسؤولة هوية لصوت حيلي كرو اللي بقى ندي سكا مصيان أنا كم ما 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 أقان وحيكون عادي ميسن وين إن بري أيق على صوت الحيل لتحيل كرو هيل كمان تانو وباهان هو كلو وباهان دونان أنت يدا وأرين وحاصلن وحاسكو فوق سناي أحمد مدوبي وحي أنا يقول سميو تحيل دها إن أنا أسرع كوكب ويا طلعه ما أنت داني راد وريا إيه طلعه ما أنت داني راد وحاس وحاسو بحية انتا سو كن او قفوت او وحي لغو سميه وح كدران سميه كرا لكن محاس الله يهي فيدنو ننكي كعية احمد اد اساف فيدنا ابوري ادوكو هكو ديين نو هلو ولا غن نو قلن ما هو ولا غن ايان اسلاه يمعاني لكن محان ربا افر بلوت كدب دولد صوماليا مورابها ايو عدوغ دولد نمد صوماليا بنانك اي تاغن اي ربتا اي لوكتو حقي ugu ogtahay nin hadii kari weeyso nin hubaysano deegan u xiran yahay ay kari weeysey inay inay sharciyiga tiraahdo muwaadin ma taxiili kartay si degdeg ah deegaankaaga ugu noqo hadii ay kari weeysey ma waxay kari weeysey muwaadinka aan la soo tarxiyelay inay amaankiisa iyo noloshiisa ogaato dawladdu ma kari weeyn waxaan ka hadlay marka maxay rabtaa ma inaan waraabo noqdo oo aan gangis noqdo ma mana u dhalno nin maxaa la yiraa waxaas noqon kara ma ahayn waxay rabtaa inaan yaa tolahay yiraahdo aan fidna waxay rabtaa mise waxaa la gudboon in cadowga dowladnimada derbiyadee aan joogno gadaalahooda taagan oo meel ilaa aan ugu diro madaxweyne axmed waa isoo tarxiyeelay markuu isoo tarxiyeelayna igama harine gacmuhu kula jira xildhibaanada qaarkood wuxuu leeyahay maad kursi uu ku fadhi jiraan idin siinahay arrintiisa iga qariya lacagaan bixinahay arrintiisa yowsan iyaan kor loo qaadin dadku marka isku karti maahan dadaa soortaa yartaah oo gacmaha axmed kasoo baxbaxaysa arka oo sharafka muwaadinka iyo shuruucda dalka u degsan iyo wixii dadka ku dhacay aan arkaynin marka waxa uu weyn hal xildhibaan oo xildhibaanada federaalka ah ee biil ahaan aniga biishiida ka mid ah waxaan rabaa inaan sidoo kale laba xildhibaan kale aada ugu mahad celiyo oo xildhibaan cabdiqsaaq xusul iyo xildhibaan berry aan u mahad celiyo badan ugu laabano ninkii furayaasha waday ee xamar marka lagaa soo dejiyey isaga katinkii lagu wareejiyey katiinadii ama jeebadii gacmaha kaaga xidmed waxaa loo fasirtay eedeqad laftirkeeda ama haddaba loo fasiran karaa in isaga laftiisa sharci darrada marka halkaa la iska dhigo qaab qabiilaysan loo xiray ma ahan qabiil maahan dowladdu waxay sameystay inmarka saraakiisha booliiska iyo nasugida meesha joogay waxay sameeyeen
war adiga isbitaal iyo sharci leeg noolib warqadan saas ninkan ku wadaa iga gudoomana leh bis waxa kale ma jirto haddii aad inta weysana adiga afduubta ah amaran qaatay khalad ah ma laga yeelayo dowladnimadu kuma jirto amar khalad ahaan qaatay askarigu waa inuu amarka uu qaadanayo uu amar sharciye yahay waxaan rabaa in axmed madoobe wasiir hore mahad sheekh muxiudiin kismaayo kasoo tagay askari axmed kubeel ahna xamar uu kasoo dejiyey askarigii ciidankii amniga iyo nabadsugidii booliskii elaboorka ay xiraan kadibna jarnaal sulub oo 4-5 marka la yiraahdo asna axmed madoobe ah uu sii daayo arrintaa isku celiba maxaa loo fasirin karaa horta waa uun sharcigu axmed sharcigu jabiyey sulubna sharcigu jabiyey haddana tusaalan ku siina arrin baa dhacday saraakiil oo beesheyda ah oo booliiska soomaaliya ka mid ah aan maalin la shiray waxaan ka sheekaysanaynay muwaadinkay arrimihiisa la xiraayo iyo waxa xuquuqdiisa waxaan leen mahadow waxa kugu dhacay inay dembi xun yihiin waan u jeednaa laakiin annaga booliiskan ka tirsannahayo arrintaada sulub xilalku naga qaadaa ma samayn karno ma taaban karno tiim kaloo maalin ka mid ah tiim kaloo shaqaalaha dowladda ahan oo qabiilka dhexdiisa shaqaale dowladood saraakiil ciidan wax kastaa ku jira waxaa ku jira odayaal dhaqan waxaa ku jira dad badana ku kala jira waxay dhaheen saraakiil shaqaalaha dowladda soo ku jiraan maalin la kale la shiraayo waxaan idhi warama waxa dhibkaasaa dhacay maxaad aragtiin waxay dhaheen waxaan aragnaa dhibaato xun inay kugu dhacday oo sharafkeenna hadda iyo kan mustaqbalka deegaanka ay noogeli doonto ree hebel deegaanka weligiisaan ka tarxiili jirnay ay noogeli doonto laakiin ma hadli karno xafiiska aan joogo nin reer jubbaland aan madax ka ah ani banaan malhadir media lagu arko baxrayn gala haye aniga caruurta aan aabaha u ahay calankii hoostiisa aabahoodoo xirxiran gurigiisa laga soo afduubay arkayaan dhigirta adiga waxaan ku tusinaa maxay dowladnimada kalsoonida ay ku qabi karaan see waaye dowladnimada soomaaliya kalsoonida ay ku qabi karaan see waaye kuwa yaryar oo dhallaana su-aal iweydiinaya oo aan qaangaarin aabow goormeed noo imaane kismay joogaan aabow goormeed noo imaane ani maxaan ugu jawaabaa adiga midka qaangaarka ah ee dalka aan joogin qaar ka mid ahan dalka joogin aabow ma guri haddii anagu dal shisheeyaan joognaa waa suurtagal in dalka aan joogno intuu sharciyada naga naqsado nala soo tarxiyelo markaan dembiye waaweyn galno adiga oo calankaagi hoos jooga sidee laguu tarxiyelay dad maahin miya su-aal anigu waxaan ka jawaaba lahaa miri dadka qaarkoodaa dhayalsanaya waxa aniga ugu dhacay laakiin waxaa dareemi karaa marka cunugaagu ku yihaahdo aaba adi muwaadin soomaali maahir anaga maxaan nahay markuu ku yihahdo aaba ani muwaadin maahir miya taas maxay tahay cunuga aabihiis calanka hoostiisa laga tarxiyelay waa wax aniga markaan socdo waa fakraa waxaan ku jawaabaan garan waayaa mararka qaarkood emotional noqdaa saas maxay tahay marka cunugaagu inta kusoo waa goormeed iyo imaani ku yihahdo ma u garan imaanayo waran ugu noqonaya mi deegaanada jubbaland biisha hawiye anigu aan ka dhashay waxay kamid tahay beelaha ugu soo horreeyey ee degaansatay kamid tahay beelaha ugu soo horreeyey degaansata ay kamid tahay waana beesha matalaadna kuma leh matalaadna kuma lahan sababta igu lahaan weysana ma ahan wax kastay deegaanka ku bixisay shaqo kastay ku bixisay maxaa la yidhaahdaa sababta igu lahaa wiisa ninka odagaaho meesha xukumaan beeshaas rabin ee inaysan deganayn ma ahan ninka odagaaho deegaankaa xukuma ayaa beeshaas rabin ma ahane inaysan deegaanka deganayn ma aha oo waxaa suurtagale deegaanka isaga beesha uu ka dhashay inay ugu tiro badan tahay laakiin isagu rabitaankiisuu ku xukumaa rabitaankiisuu qoftuu doono ku dilaa rabitaankiisuu qoftuu doono ku tarxiraa marka waxa ka jiraahi ma ahan wixii saxdaahay ka jiri jiray waxa ka jiri kara laakiin anagu dowladda soomaaliya dalka dowladda soomaaliya uu leeyahay
وأن هذا لب مدحوني رزول ساري أن كوكال صونا إني وحكس ما يكران إنك استو أن عاو هل كان كتلا ليلايو مدحونا يو رزول سارة سوت معي تي سيدا أي أماريين أرنتي أرنت موادين ك أي علن كيا شرعية قرن كأي مسؤول كوين أي أقول شيفتين والله هم كل ليلايا إلهي نقول حساب تمايا مالنت آخره إلهي نقول حساب تمايا مسؤولية أي جدوايين een ee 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 aniga iyo caruurta yeerka ah ee gabadheeda muraayis ee soo hadlaya dhahaya war aabi gormeen oo iimaana arintaas mas'uuliyadda haday gudo waayaan wallahi ilaahay uu kula xisaabtamaya oo billahi ilaahay uu kula xisaabtamaya talaahay ilaahay kula xisaabtamaya way ee waxa tir dawladdi talaabo ma qaadin waxba ma qabanin xilbanaadii mataladooda federaalka aan ku lahaana qaybna waxay yiraahdeen waa ka xunnahay qaybna anigeeba maxal ilaahay isii dulminayaan ee odayaashii deegaankan cid aysan kula soo hadlin ما الشيخ محي الدين محا طلابة حتى وقاضية محا كودنا دي غير كهالكا مجوغو كسمايو آد حولها اقي يو عرورتا دي غير هاك اي جوغان افر بلود نحمر اد جوغ تتقف طلابة قادنا ادويسي هل طلابة اي نبان اون لي واحكو لصوني ورطا مموريا مينا يو وادين صومالي ايدون اسكو ديغان نهاي وحي احمد ابو سمية ادى كانين مايو وان بلابو ابو قاتان قبصدي إن أحمد محكمة تركيا دي لها إدم أنا أقول كؤادينا يا قضاء بدا الشرع إيقاهو أنا إيقو حد قد قضاء أردت أن سمعينا أيو حتى أبو قاتان قفصدي سيدي وأركيسا إن طلابة داس إيدي عكرتو أديقو أوك إن أحمد مدوبي كسمايو وجوغا من جبلان دوري طبان كسانة أي جستو جبلان أوردن